dugsiga Hargeysa Braille Center oo ah dugsi ay wax ku bartaan ardayda aragga naafada ka ah ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad ay ku maamusayaan ururka Tacaawun Alkhayriya oo la shaqeeya dugsigaasi ku qabtay magaalada Hargeysa. Dugsigan ayaa isugu jira qaybta maadiga ah iyo sidoo kale qaybta barashada Qur'aanka Kariimka, taas oo ay arday badani wax ku bartaan qaybaha kala duwan ee aqoonta. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsigaasi mudane Iida Xasan Khayre, waxaan u faahfaahiyay ujeedada munaasabadaasi xambaarsan tahay. Waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan, inaad u ducaysaan ururka Al-Tacaawun Al-Khayriya iyo saaro waxa weeyaan wadanka dabadiisa runtay inooga timi sida ay dadka u soo arki lahayd iyo sidii ay maaragtay waxbarashada ay gacanta ku hayaan ay soo ogaan lahayd. Saaro, waxaan u leenahay waad mahadsantahay walaalisaa kala khayr u jisa, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Hay'adaha kale runtii khayriga saaso kala ayagana laga doonayay inay la shaqeeyaan dugsiyada baahiyaha gaarka qaba meeshii wax lagu bixin lahaa. Ururka Al-Tacaawun Al-Khayriya waxaan leenahay meeshii ugu fiicnayd baad runtii aad wax ku bixiseen. Waxaa kale oo munaasabadaasi intay socotay ka hadlay macallinka qaybta madrasada ee dugsigaasi Mawlid Maxamed Odowa, waxaanu ku dheeraaday qiimaha uu leeyahay barashada Qur'aanka Kariimka. Sidoo kale waxa uu mahadceliyay ururka Tacaawun Al-Khayriya oo isagu taageero mug iyo miisaan laba siiyay dugsigaasi. Dugsigan waxa uu qaybsan yahay laba qaybood oo ah qaybta maadiga oo qaybtii maadiga nidaamiga ahayd iyo qaybtii maxaan ku dhahdaayay ee madrasada. Qaybta madrasada waxa runtii ay aasaasantay muddooyinka ku dhawaad laba sano ah, waxaana hirgelinteeda Ilaahay subxaana wa tacaala oo sabab uga dhigay ururka Tacaawun Al-Khayriya oo Marwe Sahar runtii maaragtay ay madax ka ahayd. Runtii qaybta markii la soo kordhiyay wax weyn ayay ka tartay maxaan ku dhahday baahidii dhinaca maaragtay barashada Qur'aanka ee ardayda. Waxaa runtii anigana farxad iyo maamulka farxad u ah, macallimiinta farxad u ah in maanta runtii ardaydii ugu horeeyay ay Qur'aankii ka dhameeyeen intii ay jirtay runtii qaybtaasi, qaybta Tacaawun qolada Tacaawun Al-Khayriya ee Saare. Runtii shukr ay nagala joogaana Ilaahay subxaanahu wa ta'ala, waxaan weydiinay in maxaan ku leeyahay abaalkooda shanla ka dhigo. Geesta kale Marwe Saare Xuseen Cali oo ku hadlaysay afka ururka safalka ee Tacaawun Al-Khayriya ayaa uga mahadcelisay maamulka iyo ardayda maamuska ay maamuseen, waxayna xustay inay mar walba taageero la garab taagnaan doonaan dugsigaasi. Dareenkaygu runtii lama soo koobi karayo, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo maanta muxuu ahaayay la kulmay madrasadii taxfiida Qur'aanka ardayda baahida gaarka ah. Ardaydii Qur'aanka dhamaysay iyo ardayda wada iyo macallimiinta oo ka mid ah macallin Mawlid oo nin badan telefoonka ka wada hadlayna codkay oo aad iyo aad isu yaqaano, aan maanta wada fadhino oo halkan aan maaragtay aan isku qaabilnay wax kor loo qaado oo ma garanaysaayay la maal galiyana halkuu Mawlid sheegay waxa ugu qaalisan in kor loo qaado Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Waxaan niyadda ku haysaan inay jiraan dad aragga naafada ka ah oo adduunyada hoggaamiya. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah macallimiinta, ardayda iyo marti sharafte kale, kuwaasoo dhammaantood qiray qiimaha ay waxbarashadu leedahay.